arinta een cashuuraha lagu soo rogay ama la rabo la soo jeediyay ee xukuumadu soo jeedisay qaasatan wasiirka maaliyadda oo ah EVC da muwaadin $3 maalintii ka qaato xamaali in la dhaw cashuurkeen ma qabato waxaa la soconaa in dekedda lagu cashuuro shay walba dalkan soo galo $500 marka mar labaad in la dhaho waa la cashuurayaa sharciga ma dhigaayo prime ministerkii xukuumadiisa waxay ahayd inay ka shaqeeyaan fiscal federalism oo ah in la mideeyo cashuuraha dalka taasna way ku fashilmeen waxaa sidoo kale la soconaa in beela dagaal beeleed uu ku soo batay dalka taasna waa fashil kale sida aad la socotaan dalka diriskana la ah ee kenya muwaadiniintii waxay gaareen inay galaan baarlamaankii dalkaas ay gubeen annagu diyaar uma nihin in aqalkeena lasoo galo maadaama shaqo kuma lihin waxa meeshan fashilka ka taagan yahay waa xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha uu xamza uu ka yahay prime minister ayadaa fashilantay hadday ahaato midaynta ummadda soomaaliyeed hadday ahaato in loo adeego ummadda soomaaliyeed dadka muqdisho keligeed canshuur lagama qaadi karo annagana raalli kama nihin baarlamaanka canshuurta shaqo ku leh waxaa kaloo rabaa warkayga inaan ku gabagabeeyo waad la socotaan waxa ka dhacay dalka kenya inay shacabkii baarlamaanka galeen baarlamaanka wuxuu u taagan yahay difaacidda sharciga waxaan sharci ahayn oo shacabka lagu dhacayo annaga raalli kama nihin warkeenna waa caddaysanaynaa aqalkan annaga joogno meesha dhibaatada ka jirto waa xukuumadda waxaana kula talinayaa prime ministerka dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakaday uu ka shakeeya waayo dad tartiib tartiib usoo noolaanayo xukuumaddan waa noolaan waysay xukuumaddan waa dhimatay waxaan ka codsanaynaa inay fakato ay baxsato waxaan codsanaynaa xukuumaddanu ha baxsato dalkan wax uga haray ma laha albaabadii in laysku soo jabsada hartay annagu waxaan u taagannahay inaan shacabka matelno shacabkaa matelnana culaysyo badan ayaa soo koray in maanta dalkii hub sharci darraa soo galaayo canshuur sharci darraana la rabay in dadka lagu dhaco taasna ma yeelayno mana aqbalayno annagoo ah xildhibaanada federaalka ma aqbalayno in gurigeenna ay shacabku mudaaharaada ay noo soo galaan meesha ay galayaan waa halkaas intaana laidiinku soo gelinna waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh isugu casishaan waad aragteen dalka kenya waxa ka dhacay xukuumaddii o dhan waa la gaala diray kabinetkii marka mar labaad mar saddexaad ummadda soomaaliyeed ha ogaato xildhibaano xisaabtamaaya inay u joogaan halkan dadka soomaaliyeedna midnimada waa inay ka shaqeeyaan iyo nabadda waa mahadsantiin ogta in isbitaalka shaafici sahegan kinkeeye caawka qaliimada soomaaliyeed ee dhakhtar shaafic aadan diirie oo dalkaha ka kordhiya fulyowka qaliimada casriga ee laysarka dhakhtarkoo marar badanan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kink fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka maalin walbaba uu sahegan kinkeeya isbitaalka shaafic ee beledka muqdisho walaagi faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kinka muuqda ee furahal